kala bedelaysaa. Bilan dhiixoy anu waan kaa adkay. Wallaahi oo billaahi oo tallaahi meydkaaga habeen iyo dharaar baa wasay. Tolkaabaad soo kaxaysatay, bararaq baad samaysay, hadda laba naaga badan oo igu kacsadaa jira haddaba war ma haysiine aniga igu kacsadaba meel cuncunto. Nabiyow Maxamed, innaa lillaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Naadarood mahadsan tahay. Waxyaabo kaa yaabiyaa jira oo kaa ama kaagiya, ood la shoogto, ood dabankii gacanta saa isku saarto, ood istiraahdo detolow how sidee ku dhici kartaa. Islaantii Rede Hillary Clinton buug dhan bay qorto leedhaa how. Nacam, sidee ku dhici kartaa iyadoo qalbiyadii dadka aaminsaneyd, iyadoo oo haysatay maxaan ku dhahdaayey taageerayaal aan qayro macquul ahayn, iyadoo oo lacag ay ku yarayn, haddana how siday ku dhacday? Annagoo wada dagaalamayna oo hal meel ka soo wada jeedna, haban isku guuxna sidii rinkood falaagayay, laakiin aanu mabda' leenahayo inaanu xafajacirka u dirnaaha warsuu, oo aanu shan naagoodnay baa waxaa nagu soo biirtay cawaro. Cawarayna masiibatay aanu maalintan ogaaday bay ahayd. Masiibo cirka laga soo hindhisay maalinka aan ogaaday ayay ahayd. Waa wallaahi way nagu soo biirtay. Inanta raxmay telefoonada iyadaa ka hadasha, iyadaa dadka isku keenta, anu waxba ma ogi, cidis ma naqaano, life baan soo galaa, isaaq baa la caayin balaadhaa, life baa laysoo diraa, waan eegaa cabdi cajun baa digintaas laga dhigay, ama ciyaalka kala seexiya bartaasaa leef ka sidaataaba way dhammaatay, waan ka baxaa. Waxba adduunyada waruma hayo, aniga mabda' kalaa i wada, isaaqnimaa i wada, sheeke kalaa ku jiraa, brogaraam kalaa igu socda. Ilma adeerayaalow gabadhan baa maalin anigii caayi jirtay horto. Caadi ahaanteeda anagoon is-aqoon oo aqoon naga dhexaynin baa waxay igu soo marmarsiyootay hooda garays baad cayday. Mana caayin hooda, wallaahi dadkii oo dhan oo wala sitsitaan arkay ka hadlaya clip baan duba waxaan ku dhihin adeero, hoodoy wax kastoo dhacaba waa qarankiinii haniya jabina hore u soco, wax kale ma odhan. Horta clipkaa baladadaysan dib iigu soo celiya, isaga laftarkiisuni anfacaa laga yaabaay, bal kulley waad haysiina dib iigu soo celiya. Waxa dhacday raxmey soo wada hadleen, raxme markii soo wada hadleen bay waxiisa soo yidhaahdeen. Markaasaa lay wada yimiday, waa la wada hadlay, waan wada hadlay, waa la kala tegay, dib baa layga soo wacay. Waxay leedhay ayaanay raxme waxay tirtay hablaha Carab, iyaga hadalka umbaan ka qaadanaa ee maxaan ku dhaa wax tala ama weydiino. Waan ka xanaaqay markaa, waxaan kuuri maxaad ka hadlaysaa qofkii hadalka ii keenay, haddii sheekadaas jirto waa qalad. Wallaahi dee in badan oo halkan ku jirtaa way daawanaysaa, way ogtay sheekadaa, wax badan bay ka ogtay. Haddii sheekadaas jirto waa khalad, raxmaan wacay waad khaldantaan kudhinaada raxmaan. Maxaad hablaasaa u tiri meel been kasoo wada jeednay, dad tolobaan ahayn, dad ficil iyo fikir wada wadaan ahayn, maxaad hablaa u xumaysaan kuuri? Haddii sheekadaasi jirto sidee ku imaan kartaa? Inantii waxay tiri walaal, anu hadalka saa umaan wadin, saasaan wadin, sidu doonaba ha ahaadee erigii erig ku yimaad noqday, oo iyada dee ku mudan buu noqday tiriday dee ani meel loo dhaafin. Hablii baan isku soo wada qabtay, waxaan ku dhihi raxmay waad khaldantay, e raalli geli hablaha, e raalli geli hablaha. Qofku ma ku yiri baa lagu qiimeeyaa horto, ma ku yiri. Raxmi way xanaaqday, waxbaa shuu la kala tirsanayaa, waxa la kala tirsanaya iyo xamaasadan hoosana anu ma ogi. Hafiyo bug baa la yidhitay, hablii bay u tagtay, hablii bay intiina usoo sheegtay. Habliina waa kuwa xanaaqay, waa kuwa waa tirtay naagahan habar awal, fikir gaaray leeyihiin, dan gaaray leeyihiin, meel kale u duuban yihiin, da waa habar awal, waa habar awal un, habar awal iyo balaayadan iyo waxaan laga sheekay. Hadda ninkan loo dagaaltamayay, la difaacayay, reerka dhani kusoo guuray, waa nin garxajisa. Bal inantaasi inay dhiman tahay
waxay ilowday ninkanaan u dagaalamayno in meesha u taaganay in ka hadlayno inuu yahay nin inaadeerkeeda oo ciidagala ah oo garxajisa oonu ani inaadeerkay ahayn. Reerkan Samaroona Muuse Biixime caayaan iyo Sacad Muuse Isaaq oo dhan bay caayaan oo culimadii iyo waxay caayaan cuqaashi bay caayaan. Bal fikirka hoos u soo dega ah bay intay u tagtay hablihii balaayo kasoo dhaadhicisay war u geysay sheeko kusoo tirtay cirka laysla maray dhulka laysla maray laysla qiiqay laysla qaraxay. Dhulkaa laysla jaray. Saara meeshii soo gashay. Saara aniga iyo waxay isku kaayay dirtay suhuur iyo huda. Inantani number one bay ka ahayd. Way ka sacabtumaysi. Waa wallaahi. Si hoosaan ula hadlay oo si korooday si qof reer magaalnimo ah ayaan ula hadlay. Naadir macan. Xataa intaa laysku kaayay soo qabtay baan ku uri naadir macan. Xataa dad aamini weyday sababta ay saasi u dhacday. Inaadir anaa khalad kaloo qaatee. Raalli noqda. Raalli noqo. Waa raalli noqo ceeb ma hadda qofku hadduu kula qalad badiga aan kaa tirsanayaa. Aadna rabin de qofkan aanu qof muhiim ku adee qofkaanu ficil waxaan aqaanaa dagaal waxaan aqaanaa iscay waxaan aqaanaa qof aanidee waxba naga dhexayn oo nacal abudhiiqoo kalaadee nacal abudhila jaban oo kalaanu aqaanaa dee kaga siyaasacad walba aan saa ugu dul niikiya weliba niko yaa. Asxaabay meeshayda yaan laysku baloogin yaana laysna tuurin. Waan idiin sheegay aarmiga dadka hayow dadka gafka kala taga si walaaltinimaa meesha u wada haya cid walba oo isaac ka midi way haysaa. Aarmiga yaani aniga niikayga iman hadho. Waan idiin sheegay iga daaya ciyaarta. Ciyaarta la iga daayo adar aanu reer isma haysano labadaa guriile iyo cawar aan is haysanaanu. Master Gusduuq iyo waxaan is haysanaa Abu Siil Safriso. Sharaf baan leeyahay maxay baanahay kii kalaanahay kan kalaanahay. Kitaab gurigiisa loo diidanaya say xalaabday. Siilkaaga maxaa Muqdisho geeyey? Haw go home lagugu jaraynayaa lagaaga mustaafuriyey magaaladaad ku dhalataynayaa. Naya aanu naag soo kibirtaanay intay kasoo tagtay waddankii ku nooloyday ku barbaartay iskeentay baanay aanu naya nolol samaysatay meel degtay. Ami naagaha lacaye naagaha kala kala baro foom bayr foqol foom bayr. Markay imijintu kugu soo gadad annaga nagu soo waalanaysaa aad cod yaroon nalaga duubay aad meelaha wareejinaysaa naa waa annaga ma dafirayno sidii loo duubaa loo duubay waanu cunaa maxaad naga qaadi kartaa xoolo miyaad nagu leeday aad u dhegaysa xataa codka hal maalin baanu niikinaanu nidho halkii maalinna xataa way soo dhigeen adeer macaan naga dhammowday haddaba hooyadaa siilka baytariga ka hoose noogoy anagu mashquuline kanyanyanya aadun badna daba haysaay anagaa daba dhigay hooyadeena alla ku yaalle waaye aragnima leedhaa jaahilad baatay jaahilada dhashee anoo laywasay leegama keenno naagii shicirada lahaa waxaanu ku deeqaynaa muxuu ahaa fanaankii ii sheegay intaa bidaarta ayaanu u saaraynaa lahaaba nool oo xayo saa u niikinaya macdinloo baanu hal habeen baan hadlaybaanu dhi hal habeen baan ayaad halabeenba naa waanu cunaynaanu cabaynaanu dhumaynaanu dhaynaynaanu dhaantaynaynaanu hooyada isku wasaynaa ma lacag hooyadaa siilkaygii ka timiday ba bisaadaa noo qaada nacalaadiga iyo hooyadaaba ku yaalay adaa dowrsanayo mijintu markay kugu godona naagaha yurub jooga soo dowrsanayay weblaayo soo tuur saaxiib jajaban foqal jajaban naanaga dhammowtee iyay intu dhashay reerka ku taalaa naga go'dee nacalaa hooyadaa ku yaalay mukhbaaradii mukhbaaradu dhashay naa inaadar xishoodkan maanta caawud beeyaye guy inaadar idinku iga xishooda labada naagooda iscayna ma tiidin ilma adareelo iga xishooda idinku mi fadlakum iga xishooda ismaacayno ismahayno tulkii baatiin haddaad caydeeda dhegaysan kareen ood inanta ilmaadeertiin iska bax inaadar inaadar iska bax isaaqo dhan baan bii dhegaysanayay markii la caayay welibana aanu been kuma caytamayde waxayna iga aqoon aqoonba ii malhaba ma aqoon biiliin na gurigaa cad baan dhex fadhiyaa maxaa idinka waxaysan gaajadaniya waxaanad ka sheekaysan iyo dhibaatadana waxaad soo marteen ba dadka ku caayisiin naa nala soo toonan ina nicda
حاد كو هادلي خدن عوروي المها جيبي الصومالي النبي محمد ودن ودورتي لو دوري او صدح جير لا قادرر صدي صدح جير ما داني ايغو عايا ما خبا صد بصدها ما داي هاي كرانيغا نانو ناك تالي با حد فري داباني دولت للا تيكسدي كور هير مركي افكيغي ادينكي قبل اسك قبن كرواي ليسو بريد كرواي دولت للا تونتي سيستر حتى دو حبيق سوق بن ويدي كور حتى دولت للفتركي قباني كو حبيق سوق بن ويدي.